Ku soo dhawaada qaybtii shanaad ee Walaalaha Insifo oo aan halkan idinkaga sii ambaqaadno. Xilliga jiilaalka ah, xayawaano fara badan ayaa soo gaara deegaanka Insifo, waxaana jirto xaalad deganaansho la'aan ah. Libaaxyo kale oo aar ah ayaa yimid deegaanka. Labadan aar waa ay ka xajmi weyn yihiin libaaxyada kale oo barbaarka ah oo horay ugu sugnaa deegaanka Insifo. Labadan aar waa laba aar oo dagaalyahano ah. Muddo ayay ka soo jabhadeynayeen deegaano fara badan oo ay ku sugan yihiin libaaxyo kale, waxna uma naxaan. Dagaalyahanadan eegmadooda qura ayaa waxay u sheegaysaa libaaxyada barbaarka ah wax walba oo ay u baahan yihiin inay ogaadaan. Muddada ay joogi lahaayeen deegaanka Insifo waa ay dhammaatay. Dagaalyahanadan waxay dhalinayaan khatar weyn. Nooj oo keliya khatar kuma aha, xitaa cagabaruuryadiisa ayay khatar ku yihiin. Maadaama aysan maqlayn cod libaax, waxa ay u dhaqmayaan si kuwa yeeshay oo kale deegaanka, waxa ay doonaan ayayna ka samaysanayaan. Muddo isbuucyo ah, Nooj weli waa uu dhuumanayaa. Xubnaha qoyska Insifo, kuwaas oo kala maqnaa muddo, Nooj xaggiisa ayay u soo dhaqaaqeen. Dagaalyahanadan waxay iska sii wataan ugaarsiga lo'kisiyada. Lo'kisiyadan aadka u tirada badan waxaa ka mid noqon kara kuwa xanuun dartiisa la socola ama kuwa ay soo dhaawaceen ugaarsato kale, waxayna fursad ka faa'iidaysi mudan u tahay labada aar. Xitaa haddii aan lagu guulaysan isku dayga ugaarsiga, weli fursaddu waa ay furan tahay. Ugu dambayn, jawigu waa uu isbedelay. Roob ayaa yimid, wax walbana waa ay isbedeleen. Ugaartii deegaankan timidna waxa ay bilaabeen in ay dib isaga laabtaan. Ayagoo aan ogayn in ay jirto fursad ah in ay la wareegaan qoys ku sugan halkan, ayay dagaalyahanada isaga tageen deegaankan, waxa ayna reebeen calaamadooda.
Qoyska Insifo weli waa ay kala maqan yihiin. Isbeddel ku yimaada xilli sannadeedka ayaa waxa ay ka dhigan tahay in ay wax walba isbeddeli doonaan. Nabadgelyadii ayaa dib ugu soo laabatay deegaanka Insifo. Mid ka mid ah libaaxyada goosha ah ayaa waxa ay jebisay aamusnaanteeda. Aqbalaadii ayaa timid. Mid mid ayayna u soo laabteen qoyskii kala tagsanaa muddada isbuucyada ah. Libaaxyadu waxay soo celinayaan xiriirka ka dhexeeyay qoyska maadaama ay kala tagsanaayeen muddo isbuucyo ah oo ku dhow 3 usbuuc.